مانتا يا حفيسكا حقوق الإنسان كقبل كان عودل لقفري مقالة بور ما مقالة مدحنا قبل كعودل وحنا مناسبة داسكا قيب قلي مسؤولين كل دوان أو هير قبل يهير قرن يسوق جرتا وحنا مناسبة دا حفيسكا سي لقجر يي أقوهر انتي هذا لور بحين يسو دوان كجد يي أقاسمها كوميشن كحقوق الإنسان كقرن كسومالي لان عبد السمد سعد حسن kasoo qayb galka maanta xafladan inuu kasoo qayb galay oo ah furitaanka xafiiska komishanka xuquuqulisaanka qaranku uu ku yeelan doono gobolka Awdal ee magaalada Boorame xafiiskaas oo runtii komishanka xuquuqulisaanka qaranku uu yahay hay'ad qaran oo ka mid ah hay'adaha madaxa banaan ee uu qaranku leeyahay sidoo kale waxa isaguna halkaas ka hadlay Umar Maxamed Hussein oo ka mid ah xubnaha komishanka xuquuqulisaanka ee qaranka Soomaaliland runtii sharaf bay noo tahay maanta inaanu goobtan ka furno xafiiskii komishanka xuquuqulisaanka Soomaaliland ee uu ka furnay gobolka Awdal sida uu xeerku xusayo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan inuu komishanku ku yeesho xarumo anagoo tii ka duuleyna wuxuu nasiib u helay gobolka Awdal inuu noqdo maanta gobolkii ugu horeeyay ee maxay ahayd markii Hargeysa laga reebo gobollada kale inuu xafiiska ugu horeeyaan maanta ka furno dhanka kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku xigeenka gobolka Awdal Cawaale Cilmi Faarax gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal Sheekh Maxamed Saciid Saweer taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Olahye iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkan Awdal Saciid Xuseen Caynaan waxaanay tilmaameen laakiin waxaan isfaraynaa in xafiiska lala shaqeeyo xafiiska xuquuqulisaanka gobolka ugu baahnaa waa wax xuquuqdan xusuusiyo horta u baahnaayeen anaga ra xuquuqdeeda noo doona marka xuquuqaha iyo kuwa kale qofku xaq u leeyahay in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay xafiiska ilaalin la xuquuqda hadina loo soo magacaabay gudoomiyaha dad maasan tahay xuquuqulisaanka ee hay'adda xuquuqulisaanka qaranka qaybtiisa laantisa gobolka Awdal runtina waa mid loo baahnaa aad booliba xabsi ahaan iyo asluub ahaan aad bay noqon aad baan la shaqeynaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamadu waxaan aad u soo dhaweynaynaa Komishanka Xuquuqulinsaanka iyadoo Ilaahay Subxaanahu wa Ta'aala uu diinteena munazalka noogu sheegay xaqa uu bini'aadamku leeyahay ama basharkuba marka aad baan u soo dhaweynaynaa xafiiskan Xuquuqulinsaanka gobolka hadaan nahay hay'adaha qadaa garsoorka waan la shaqayn doonaa waana la shaqaynaa sidoo kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolkan Awdal Firdowse Sheekh Saciid waxaa sidoo kale isaguna halkaas ka hadlay Idiris Faarax oo ku hadlayay magaca ururada bulshada ee gobolkan Awdal oo soo dhaweeyay waxaan filaynaa inuu xafiiskan sideeda u hawlgalo aan xafiis ahaan la shaqayn doono aad iyo aad baan maanta ku faraxsanahay in haddaan nahay civil society-ga aanu afkooda ku hadlayaa ururada rayidka ah runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in xafiiskan gobolka laga furo ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyay gudoomiyaha komishanka xuquuqulinsaanka ee heer qaran maxamed baaruud cali waxana uu carabka ku dhuftay xuquuqulinsaanka dadku dee wada garanayaan diinteennu way sheegtay dastuurkan inuu sheegayaa maridka ugu muhiimsan ee laakiin dadku ay gafaan waxa weeyaan imika intaynu halkan isugu timi waxa laga yaabaa qof waliba uu garanayo halku xaqiisa u marayo halku uu ashkatooniyo uu garanayaa halku kale u marayo lawyer buu qabsanaya uu garanayaa wuxuu haystaa balga yaaba lacagta ku qabsanaya lawyerka xildhibaan buu doonanayo xildhibaanka aan doortayo waxay waxaasa iga maqan booranayaan wasiirkiisii buu la hadli karay oranayaa war waxaasa iga maqane laakiin xuquuqulisaanka runtii dadka la doonayo inuu u hadla waa dadka aan garanayn ilaa maanta halka xuquuqdooda u marayaan iyo cidda u doonanayaan iyo cidda xuquuqdoodu kaga maqan tahay waa dadka jilicsan waa dadka aan cod ka lahayn in cod loo sameeyo waa caafi TV-ga qaranka Soomaaliland Boorama.